الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. شكر الله ان ما محاجي ما نو ان الحمد لله رب العالمين ان كستيرو نسو دي بتي الى ورت كسب الله اغا ديغو دد ولا لا او اسكا اسكا دباتيسن او هويوين اه ايان غارسيني ان الحمد لله رب العالمين ماشا اكسو بحسن مال قيرت الله كاغا ديغو الهي ماشا جوكتن الله كوغا ما نستو الهي ادنكيس مركا انو اه جمع عالم مصطفى راهين مع السويان مع محمد انت انو ادنهي dadkaanan u shaqeynaa inaan caawino marka hadda waxa ku soo dhawaaneysa maamada atkaan qatro walay buu walaagii sidii dhiibti arkay magan alle magan rasuul meel aad ku biibin jeebka awreer allah ku dhigo melna wal sayida soo atelay wiliga in meel intina noqori kuchino mayno seen haddana ilaahay ilay wal ku sugaan mooshii bin aadam wal muqfadaan aad haddab magan alle magan rasuul dad oo isku dhibaataysan oo waana inshaagada korna elna weelkii aad ku biidi weelkii awraar allah keen ku weela anuun caafimaad allah neen ka daro magan alle magan rasuul markay doog ballan gornehe magan alle magan rasuul wiirkina ilaahay kiin badbaaday allah ku badbaaday gaalmkiis ilaahay gaal adaw allah keen ku biiyo marka alxamdulilah rabbilcaalamiin maamooyinka waa kuwaas arkaysid alxamdulilah rabbilcaalamiin intaana waayeel waaye waxaan xusulaynaa walaalaha dal iyo dibil jiraan in ay caawiyaan ilaahay caawin iska leh laakiin inta adduunka la joogo waa la iskaalmeeyaa maarata sadaqada saqda jaariya waaye sadaqada qofkii sadaqa baxsada caafimaadu ku helayaa marka alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay anugu dhooro qofkii soo dhiibtay iyo qofkii bixiyey ba ilaahay ha ku dhooro ilaahay idinkiis dadkii aan gaarsiinayna ilaahay barakaa laa ugu daro ilaahay uu sii barakeeyo ilaahay idinkiis ilaahay tawfiiqdii khayrkii ilaahana waafajiyo.